propaganda beenka oo ciidamada qalabka sida oo hadda u dhimanaya oo dufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kanacada cunaysa yaa shaki la gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gubay oo dalkan ku dumay oo qabyaalada ma ogolaanayno annaga waxaas ogolaan mayno. Waxaa loo baahan yahay hal cadow yaan leenahay. Halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cid u nahaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qof inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab yahay kala jeclayn. Cadowgeeda rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan kusoo noqonno annaga dhexdeena.